gudaha aqoolka kaydka lacagta ee dawladda hoose ee degmada Borama ee ay taalay qasnada maanta dib loo furayay waxa ku kulmay saraakiilka socota hanti dhowrka maamulka gobolka kan degmada iyo madaxda ciidamada nabadgelyada banaanka dawladda hoose waxa buuxdhaafiyay dadad u tira badan oo u dhagtaagaya waxa ka soo bixi doona qasnadan albaabaduna waxa ay ahaayeen kuwa ay u xiran tahay balse kamaradda hoon cable tv waxa u suurta gashay in ay muuqaal ka soo qaado xaalka gudaha goobtaasi sida uu yahay sidoo kale kamaradda telefishinku waxa ay si dhiranaana isku hortaagtay saraakiisha ka soo baxay goobtaasi waxana ay weydiisay xilliba nooga waran gudaha ka soo baxday magaalada ka socota maxay tahay waran runtii inkastoo joogaan madaxda odhidku ay maamulkii guud joogo oo iyaga kama ka jawaabsan hanti dhowrka la fahantiisu waa ka gaabsaday inuu arrimahani faahfaahin ka bixiyo balse bare saabka gobolka awdal axmed xadi sidci qasnadaasi ayaa waxa uu ka waramay xaaladda guud sida ay ahayd saad qoor qabtaan waxa xidhnaa oo in mudah xidhneed qasnadii dowladda hoose maxay ahayday waxa la soo diray yani qasnadii furaan annaguna aan goobjoog ka ahano aniga oo ah gudoomiye gobolka gudoomiyaha degmada taliyaha qaybta iyo cidi kale khusiisay oo ah oo maxay ahayday laba odhid oo loo soo diray inay furaan maxaa markaa ka soo baxay qasnada in la furay taa waxay u taalaa maxay ahayday dulda u taalaa marka looga baahan yahay halkan maaha si kastaba ha ahaatee qasnadan ayaa waxa ay xidhnayd muddo 8 bilood ku dhow kadib markii hanti dhowrka guud ee qaranka oo baadhis ku sameeyay dowladda hoose ay amreen inaan dib loo furina sida ay hoon cable tv u sheegeen mas-uuliyiin xogogaal ah oo ka gaabsaday in magacooda la xuso waxay carabka ku dhufteen in maanta qasnadaasi gudaheeda loogu tagay lacag qadarkeedu dhan yahay 3.3 milyan oo shilinka somalilan ah iyo 150 birta etoobiya